نيو عنكو ودي كلامان ما دغيسيتي ورنا قتك او ما حداي مردن بن سؤالي ما ويدين كرتي سبب كلامان ما دغيسيتي مركاد ليدahay ما حي شيكتي ما تراهي هورتا شيكدان كلامانا مركي اد مقشين هو ما حاتيريا ما ارتي مدي ميداي ساي ماهينو وريال كلامان اي وحان ادنيلي ساسكا يا لدلكن يو وحا ان كو سرقانو مدنو سمديدو سلكا لو دغي واي هورتو ويغا سؤال سو سياسه ما وار وا قسغين ولغين بس صادر سياسه قبيل ماها سياسه وحدبن ماها سيرو مليبا ناو سغا وانا نار مغلاو سياسه نسر ما اه وار وا ليري سياسه مو فماهن وريالهن سياسه دي كلا سو ما ورنبو سياسه دازن كو كانه شركة أوروركا إسكاشيكا إسلامكا أيام مقدشة كفر ميال ليري وحان اللوغة هاد ليا كبت غبكا يلا التقالا كفكر كحجركا وحان السوقة من غابي حكومة فدرالكا الصومالية أريادنا شركو ما أوكرنا عايوا قروا مدحوينا بطو لدني أو حالكا ورمنا وحو يري مامو القبل يديدا كو أرنصها يوا حانا كو عسومينا مدحوينا إيا رئيس الوسارة هادالكا ورسيدا اسماها ني madaxweyne dani wuxuu yiri dawladda iyo maamul goboleedyada intaana anuu imaan waxay qabsan jireen shir leeyahay abniga qaranka markaan Nairobi ku shirnana waxaan ogaaday inaan wax iskaashi abniga ka dhaxeyn dawladda iyo maamul goboleedyada war adiga laftaada dhageysana dani wuxuu yiri dawladdu ma ogolaan nidaamka federaalka iyo dastuurka ba sababtoo ah dastuurku 4.5 way gudoomiyaha bangiga Soomaaliland baa loo magacaabay butlaan ana iskalahayd war adeer Soomaaliland waa jamhuuriyade ha ku mashquulina war gudoomiyaha gobolka Banaadir injineeriyiisa wali ba erey gana asatada gobolka Banaadir gaarsho bulaa adooyinka sagaab daran aan isticmaalayaan eri mayba antaas ka darey bil songad walaay ka bilaawta gurigi hortiisna la ka waaya talaaba sharci ulus ee waa ka gaadana warnimay war ma haysane dagaalka hadda koor ka dhaca tuulada ka handhaale dadkii kasoo barakacay ku sugan duuleedka galinsoor nolol mabba amba soo wajahda leeyay wa yaabe Soomaalidu dalkeedana maqaxootiba ku tahay dibadana maqaxootiba u joogta war haan dalkarooga ADB la era heedoon aan la behen lanki gandis roogsid wayso wili jay baraka aya lahaade war adeer Soomaalidu meeshay ku dhalato kuma dhimato nima yaabo dagaal faa'iido male balaaya markasta joogtaana loo ma adkeesto bulshadana dhinac walba in loo raac raac deesta ma aha ee dhibaatadan nagu taagana raba ina wax dhina ka iraheeyo qaraax yaadan ya qaxarka naga qabooji qadiro qaraax yaadan ya qaxarka naga qabooji qadiro hey war wax qaraxo Soomaaliland ka dhacay ma jire war ruwaayadii antara baqash war yaraha Soomaalidu qaxoonti kaliya dibadda uma joogtee waa shirkad Soomaaliya Turkiya oo guriyaha dhista hadana kireysa ayaa xali xaflad ku qabsatay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga aryaanaha Turkiga waddankan nambar dhisaha kii sarma unun kiya u dhisayna hadana warlan ya war mooshidi lanki guraa haysto qadalin ka dare war dadaala waa gaara wixii loo baahan yahay aan dadaalno dadaal ma nagu yar sidaad inta ugu rooreynaan murmuruxnaaye waraadahay war ma heesane madaxweynaha hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dawladda ugu baaqay in la helo meeqaamka dadka ku nool magaalada Muqdisho wuxuu jeebay lanki baa maqaamka Muqdisho ya marmar siinay ku wal jiray haaji tafatafaa u jaayta marmar si ode waa war madaxweyni hore markuu talada haye isagu muxuu meeqaanka muqdisho u sameey waay naga shibdanin halu ka maqanta ahan garofa oo gacanta galshaahi war taas may garoona liba halis gabay aniina koortay gabay war nimay war ma haysane mudaharaadayaashi dalka suudaan waxa uu hadlay oo matalay xisbiga umma ee saadiq al-mahdi golaha militarygana way saaf garteen war somaliland waxay amar cad ka soo saartay shidaalka wasaq xaysan ee berber la keenayo mar dambe in la keenay ma yeelanay ilaahdeen yaa rabaa muqaal wasaq lagu soo daad wariyadan baxaad muranka ka macaashtaan may kala beelo hayna murun hayna war waxaad adigu diidan tahay anaga noo soo riix war adeer anagu malmaluuq ma rabno horta aad la macmacaysay war ma wariyana xishooda waan dalaga kala siinay naga taga allah idin mideeyay